inta aynu kan gudubno yana bal hadda aynu soo noqono barnaamijkii xiisaha lahaa iyo sheekadii noo socotay fanaanka mualifka musishinka mulaxanka caanka ah axmed naaji sacad axmed waxaa jirta in fanaaniinta soomaalidu ay yihiin dad iska caalami ah oo ay hees walba qaadaan af shiine ay ku heesaan af carbeed ku heesaan af ingiriisi ku heesaan af sawaaxili ku heesaan af xabashi wax walba ku heesaan weliba ay noo sii dheertahay inagio adiga adeemika adigu alifayba fanaaniinta soomaalida alifayso oo muusig u samaynayso oo qaadayso weliba ma lahayaa haddaba ilaa iyo hadda inta la ogyahay wax fanaaniina oo ajnabiya oo hees soomaaliyeed ama af soomaaliya ku heesay waa jiraan oo dalka waxaa yimideen fanaaniin badan oo dalalka ajnabiga ka yimideen ama walaha murtida ay ka dhigeen barnaamijyo oy ku heesaan af soomaaliya haddana waxaa laga yaabaa inaa istuudiya laga heli doono nin fanaan suudaani ah oo magacii la yidhaaho cismaan mustafa uu ku heesay hees soomaaliya heesta maxaa la yihahdaa heesta waxaa la yidhaha anigaa oofin waayey anaa oofin waayey waxaa mamalanaya heesta inaad ugu qaadi jirtay anaa qaadi jiray marka nin fanaan suudaani ba haddana isagiibaaba qaadaya ayaa qorteen nootkii bay ku qorteen way si fiican bay muusika u tumeen waxaa laga yabaa inay taalo studio way taalaa studiha waana wax aada u fiican runtii balada hees soomaaliyeed oo nin ajnabiya qaadayo balda wadayaal heestaasi anaa oofin waaye oo kamid a heesihii qadiimka ahaa ee banaadiriga axmed naasin uu qaadi jiray balada suudaaniga isagoo qaadaya أرواحي مدوى أقول
أدوكي تقولي أهاي ما يشارني من كان